walabaatanka bisha June sanadka 2022 waxaan maanta ku sugnahay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Magaalada Toronto waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka jiraan dhibaatooyinka xoog gale ee ku saabsan caruuraha Soomaalida ee la laayo ama siyaabaha kala duwan ugu dhinta ee ugu baxa gacanta dadka kale. Maanta halkan waxaa ila jooga qaar ka mid ah hooyooyinka caruurahooda lagu laayay waqtiyo kala duwan magaalada Toronto. Waxa weeye Shamso Ibrahim Boolis iyo Shamso Maxamed Cilmi iyo Shamso Maxamed Maxamuud. Shamso Maxamed Maxamuud oo iyadoo la shaqeysa ururka iska leeyihiin hooyooyinka caruurtooda lagu laayay magaalada Toronto. Ururkaasi waxaa la yidhaahdaa dad tashaday way toli karaan cirtaa ka labadii. Waxaanay hoos yimaadaan ururka weyn ee loo yaqaano midaynta community services oo ka kooban qaybo kala duwan oo jaaliyadda Soomaalida iyo howlaheeda qaabilsan. Aad iyo aad baa marka hore ugu mahadsantihiin in barnaamijkan aan nagala qayb gashaan. Shamso Ibrahim, haddaan ku bilaabo Shamsoy, inankaaga goorma la dilay? Ilaahay ha u naxariistee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hareeryo, waa mahadsan tahay. Ugu horreynta waxaan kugu soo dhoweyneynaa Canada, gaar ahaan Toronto, gaar ahaan xafiiskan oo xafiiska midaynta ah. Aniga magacayga Shamso Ibrahim Boolis waaye, saan kuugu sheegay. Wiilkeyga, inankeyga waxaa lagu dilay magaalada Toronto sanadkii markuu ahaa 2008 bishii March 14. Adigana walaalo? Anigana waa mahadsan tahay sidoo kale Toole. Bismillah. Wiilkeyga waxaa la dilay bishii August 17-kii ayaa waxaa lagu dhaawacay magaalo la yiraahdo Vancouver, wuxuuna geeriyooday 29-kii August 2015. Marka adiga dilka wiilkaaga ama inankaagu kama dhicin magaalada Toronto? Maya. Vancouver bay ahay? Vancouver. Marka dhibaatadani ma mid waddanka oo dhan gaadhsiisan ba? Ha, waxa waaye dhibaatadan hareeryo mid Canada dhan, gaar ahaan meelahaan u badannahay sida Alberta iyo Ontario. Waxa waaye labada gobol oo waaweyn aan Soomaalida nambarkeeda u badan yahay. Marka meel kasta oo labadaas gobol ah way ka dhacday. Shamso, waan u iman doonaa oo ururkiina la shaqeysa, laakiin haddaan su'aal kale ku weydiiyo, dhibaatadani siday ku bilaabantay? Bal hadda sawir naga sii. Wallaahi dhibaatadan waxay ku bilaabatay hortor ku aqoon darradeeni oo waxaanu soo galnay waddan oo aanan aqoon dhinac kastaba ka aqoon, jawigiisa aqoonin, waxbarashadiisa aqoonin, ilmaheentiisa iyo darisnimadii, macnaha waddankeena aan ka imaanay Soomaaliya oo kale aan ahayn, isla mar ahaanta isla systemkiisana aanan aqoonin. Aan soo dhex galnay adigoo badweynta India. Haya. Qaxooti oo cararaayo oo maaragtay dagaalka soo cararaaya ahayn. Marka caruurtiina intay noogu wada dhasheen badidood. Dhibaatadan horta hore aniga cunugeyga wuxuu ahaa, Allah u naxariista, ninka ugu horreeya oo qof yaroo Soomaali ah, 18 jir markaas soo galay oo Greto Alif u dhiganaya, qofka ugu horreeya Soomaaliga ahaa la dilay. Toronto lagu dilay weliba markii la dilayay wiilkayga keligiis ma ahayn, lix wiil oo Soomaali ah oo isla taagan keygana uu ka mid yahay, oo waqti samare ahayd oo iskuul la'aan la ahaa, 5 days oo fasaxa la lahaa. Marka dhalinyaro iska maaragtay enjoy greenso isgaadar greenso xaafadoodii leh joogaan ay ahaayeen lix Soomaali ahaayeen, waa la wada xabadeeyey, shanti kale way dhaawacantay, keygana waa ku dhintay. Marka waxaa arkaysaa meeshaas in Soomaali la target gareynay for some reasons oo aanan ogeyn annaga markaas. Laakiin isla markii xataa ma aanan fahmin, communityga way argagaxeen, meel walba ay joogaan Soomaali way isaga wada imaadeen. Duug war weyn badan, duug fiican iyo maaragtay isku imaasho fiican oo la yaab lahaa ka dhacday, media way imaaday, dowladda iskartay. Laakiin haddana waxaa kasii dambeeyey ka daran oo dhan. Way Shamso Maxamuud Maxamed, haddaan u gudbo Shamsoy, waxaad la shaqeysaa ururka ay leeyihiin hooyooyinkan caruurta laga dilay. Dhibaatadani ogaanta ma mid Soomaalidan ku kooban baa, mise bulshooyinka kale ee waddanka Canada ku nool?
خاصة تنشالي ذا كله ومدى إلا قباه ما مدى هذا مدى أنك تين نجور ريس مركى أنك عارفين تان نجوب اللعبنا يسوي حنا وقبضنا يكونون تكلوا دلوبها أو بضنا ذاك اللي ينجري كوا بها كواس كوا جامايكا واي هاي انقلت اللي ينجري يا بجرنا مركى عن ودن كنمت ورحي تاي مهن للدلاء وروح عن محيين سيستم كنمبا أنك ما فهم سن مركز واي كدبنا أنك ينجوب اللعبتين أو عروتين يا إيه بالله يعني ويل كي يروح على ديلي 2012 وهذه كان ويل بلقى ديلي شمسه آه. واطي 2012 يروح على ديلي 2012 جون 23 ويل كي يلو ديلي ترانو قرتي إن مسيرة لبذا شمسة كلا إشي جيان وكلهم بويل كي يلو ديلي سجنا ما يحسن كي يروح على ديلي ديل أو هرتي بوري أيوة فلية با ويل كي يراي جدًا مركز الحبضي قشعي ما يروح intention على يروح حسق السورة بسد مجرد لكن حافظها هي طبعًا مد اللي يري سبيكسن يساي جوجل ما يقال سبيكسن يسبي جوجل وي ضدوا ذو ولا على هي هاي عيال سكوا ضفي عن كما يقعد هذا مجرد ويل والله قطعي كما أي أغنى حد ويلش اللي جوجل أو مركز فرن قرتي سؤالي عن شمس إبراهيم ويديو كلا هدام كويديو لما تدن استيقو بالعبانتي ديلكا دالي رضا صومالي دو والله ديلكان المعان ويلقود وحبنجلين كسو قلو ميلكا شمس وكال وهي اسكو بسكالدقان هاي من نقال نو عنناقا وحا اي وقريها ان دقني اني تانو مالا ديلان كهوسنك واي ورتي واحد لبعا تدكينا هاوسنك واسكم عيسي بدن يهي هاي هاي قلوين وحا كون والبلاية قد قلوين واحد ديليسا ضد بضان عيسا قلنول أنا أقول لك أن أنا ساكين ونظيف عن أحكاسن. المية هاتي ماشي وأسكوب الدلعين لكن مركز مركز نقول بالله أنا إيسي. يقول لك اسم الدلع بجري. لكن قضاء الدم بوحي أبو ظن الله. وي. وعرورتي وحابة مدابة أن يتهرج دين ولا لاينين. قرتي. ما حتها أقول ملايينسة. وحان أقول ملايين وحي نقطي. ما حعرور صومالي اللي بدل ويك بل بعمق سد حنوقة للجوجا. وي يا ابن مركزنا. سيستم أنا لقشتي سيستم أو دولة كندا اللي هذا لقالي سيستم كاسنا أنا ومحني يسمى جرني مركا إلهي أمريكيس أدوية وان مغير عادين وقفك إلهي دلا يا بنت مركا هراء لكن لبعض بدن ولا سو سفر جريه ويوين بدن لبعض بدن على مري إلهي إنه نقق عادنا ود عيسني حتى أنا سدي هراء وما بدنا oo sidii hore loo isku diray markii hadda shaqada la galay ee mideenta MCIS ka iyo program kan anti-racism la galay waxaad moodaa guryaha lagu dadka lagu soo jabin jiray guryahiina lagu ma jabiyaa iyo ku soo jabin jiray markaa askarta soo jabinaysa way ay raadinayaan haatay adiga aadan dhalin gurgaagu waa soo jabinayaan shamsa hadan adiga kugu soo laabto in dhibaatooyinka waxa la sheegay waqtiyada qaar kood inay yaraatay oo aad ay hoos ugu dhacday tiradii caruurta la leeynayay een imika arintaas dib u soo noqotay Soomaa toddobaadyadii ugu dambeeyay la sheegay wi gaaneey dib u soo noqotay anaga laakiin wixii aan sameeyna waxay ahayd in horta hore toll number 1 aan feejignaan hooyoyinka marka aniga nafteeda aan ka sheekeyo waxyaabihii igu xanuunka badnaa oo dhibaatooyinka aanayto wixii keenay gabdhahaana ka sheekeyay laakiin inaan fal celinno waxaan ugu qasbay waxa way ilmiyo wiigii saddex anug afar anug la duugay ama Toronto ahaato ama Edmonton ahaato ama meel kale ahaato ilmihii la wada duugay markii aan la saxiixanay ama aan la fariisanay booliska on arrimaheena anaga aan u sheegnay ayay wixii noo qoreen warqad maxayhatan declaration aan kala qoranay aniga oo aan kala saxiixanay oo waxaan ku kala saxiixanana ay tahay in aan kala helno ina transformation task force wax liraado ayaa jira oo booliska markii hore soo saaray transformation task kaas inta waxa ku jira scorecard kaas inta wuxuu ahaa asaga asalkiisi hore toole in ay xaafad kasta booliska inay inta tageen ay maareeyti dadkii ay soo weydiyeen ay dhahayn in dad yahu nabad ma qabtaan dad nabad qaba ma tahay markaas dadkii wixii wada saxiixeen in boqolkiiba boqol ay nabad qabaan marka waxaan nare xaafadii boqolkiiba boqol nabad qabaan hooyooyinkaani ilmuhooda sidee ugu dhimanayaan anagoo Canada ku nool
oon xabad ka soo cararnay si ilmaheenna xabad ugu dhimanayaan. Soo markii aan dood dheer aan la fariisannay ayaan waxaan kala saxiixannay ciraaqaad ah inaan wada shaqaysaan. Inaan wada shaqayno oo aan ogaano meesha ay problemkan ka socdo. Hadduu annaga naga socdana inaan ishagaajino. Haddii booliiska ka socdana booliiska markaa wada fariisteen Shamsoy. Yes. ee wada shaqaynta ku heshiisay maxay isla garateen dhibaatooyinka xagga ka socota ma xagga Soomaalida mise xagga booliiska noo wixii ka socota xagga booliiska way wixii ka socotay booliiska wuxuu istaajin jiray aan kasto hortorto madow ah specifically xaafadaha anaga aan deganahay booliisku wuu yaqaanaa waxaan u badanahay Dixon waxaan u badanahay Jeanam Finch waxaan u badanahay Western Lawrence waxaan u badanahay East Mall West Mall نعم 6 ديفيجن ان هذا كشقين نقطه لكن 6 ديفيجن اي هدرتان ان علاقات كود صحيحانه ان ان كود شقينو اون ددكي حافده دغنا درسكي اي بوليسكي ان اي ودا حدل ييشان او ودا فريستان اي يراهدان مهاجرا سي وخه جيران سو بوليسكي نو لو شيغو وخيابها اي كو قلدين ايغان ستيب باك كسميان ان فاميل كينا ان كودينو in iyaga naftirkooda ay horumar sameeyaan hadii dhibaato dhacdo haday wax dhacaan si ay booliisku ay ugu soo sheegaan sida ugu dhaqsiyaha badan gartay Shamsoy Ibrahim hadda ku soo noqdo Shamsoy waqtiga limi kala joogo markaad eegto waa June 2022kii dhibaatadu ma ka sii daraysaa Shamsoy ka soo reynaysa maya hareeriyo alxamdulillaah maanta waqtigan maanta aan taaganahay waa dhibaatadu way ka yaraatay tii hore sababtoo ay tahay halganki aan soo galnay iyo dagaalkii aan soo marnay oo dawladda markaan challenge gareynay systemka waayo markaa muddo shireynay oo aan raadinaynay sababta ilmaheen oo dhimanayaan sababta oo dhibaatadan noo hayso anagoo waddankii ku nool ilmaheen ee Canadian yihiin marka solution-ka markaan helnay waxay noqotay dhakhaatiirana nagala soo qayb galay because depression aan nagu dhacayo mentally and morally aan u baaba haya haya niyad jab baa la kulantay jab xoog lahan qaadnay way meela u ararnay isaa u ararnay waa garan weyn marka aroor walba isku imaan jirnay in anaga hooyooyinka istiiraanya bixino bal isku sheegna wax intaan qof walba oo aqalkiisa ku ooyn lahaa way so alxamdulillaah dhakhaatiirano imaadeen midaynta markaas u nimid midaynta waa ururkan xafiiskooda ay maanta joognay haa haa shaqada oo ururkan ma haynin shaqada oo hooyooyinka iyo caruurta la dili kama ay shaqayn jirno settlement immigration iyo waxyaalo badan baahiyaha kale ee jaalida ayay ka jawaabi jireen taasay dabooli way soo anagoo dhibaateysana u nimid ninka ka manajerka mahad asagaan ka codsanay inaan helno meel aan suu iman karno marka qolbu nasiye aroortii hore iman jirnay meesha san ku wada qof walba dhibkiisa ku sheegin jiray waa iska ooyin jirnay waa isku tiiraayay bixin jirnay ilaa oo markii dambe noo keeno dhaqaatiiro psychiatristi haa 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 soo azumo qarkood Mareykanka laga soo azumo qarkood Canada dhaxdeeda oo nala ogaado horto hore in caafimaadkeena healthkeena imiskacdeen and then oo nolosheego oo dad expertise noo imaadeen dheen xanuunkiinu wuu badan yahay because waxaan ka cabaadeynaa dilkii oo waxaan ka cabaadeynaa askartii waxaan ka cabaadeynaa guryihii oo housing-ka ah waxaan ka cabaadeynaa shaqo la'aan annaga iyo caruurteenaba ku dhacday xataa kuwa wax noo barto jaamacadaha noo dhameeya xataa oo shaqo fiican noo haysan waxaan ka cabaadeynaa iskuulaadkii oo naga baabi inuu ilmaha maalin walba iskuulaadku sabab baabeena tusaale haddaad naga siiso haa iskuulka is the first place oo Canada am especially Toronto la iskaga baabiyo ilmaha lagu baabiyo is the school iskuulku waa lagu discriminate gareeyaa ilmaha ayagoo yaryara la abuse gareeyo la haras gareeya oo laakiin dhibaatadaasi Shamso adigoo iga raalli haddaan ka dhexgalo ma Soomaalida ay gaar ku tahay mise jaaliyadaha kale laga badan yahayna way la qabaan no absolutely especially anaga Soomaalida ee dareenkaas aan yeelan iyo madawga kale black way mid kale oo nala qabta macna arkay bakas daska kale waxaad leedahay iyadoo dhibaato Soomaalida ka imanaysa aanay jirin ayaa deedna si gaar ah iyaga loo beegsanay exactly anaga dhibaato ma keenin karin bal dhulkan anaga qaxootiyan ku nimid soo waxaan ku dhibaateynayna ma lahayn laakiin dhibaatada ayaga nagu gooshgareeyay ilaa xataa caruurteena dareenkooda uu noqday inay u baahan inay macnaha ayagana raadiyaan inay wax dhibaateeyaan because like dad oo hopeless noqdo kale dad oo give up gray nolosha kale
استيج كاسنا وحنا قلي سيستم كان نعد هم حد كدر له شمس سكولاتك وحيابها دبعتها النوقات ما داو حكم إذا أنو جي وحهرته رتول حبرتي كبس وقعد أوارتك وشقينا يا هاي هاي كأن أنو جي مركو وحلويدينا يا سؤاش وهو الرسورت أوارتك هذا محيص مايا أنا أقول بعدين محيص مايا أوارتك هذا وشقيا حق وكبر حاسان واي يو نو أنو جي حدو قرض يرجل سسبند على قد إجايا واي سسبند سكول كل جيري سكول كل جيري يا واي سكول كمركل جيريو تضوم مع الموضع عن كان لقيا با إلا سيو عم يرو وريح كليات وهذا عدي المها مرك قاركود مع المدة إني بسيفك لي تارجت جريسو المها سيتو هدي وحوجاير المها إننا واقل قالي نبغى ولي سدي المطهم سوى مركي بلا وجيون نو ولي سدي واي سكولات كي ولي نبغى تراس عنكو قبلنا وسوى البلا سكول كلا يلا حبي إسكما بدلي وحبا يج إسكما بدلي سكول كي سدي سوى سببتم حيته مركا سببته وحنا رضن كاني فهمتي أنا وحنا أنا أركيا وحيتها المهنة إن مور كفر فرعونيين المها كلا تول داس أنا وحنا وحن كلا تول أم أركيا وحواي مر هدي فامل كي أي سيد الشمس هداي كل شيء جس فامل سيستئيهين هاول جو بربرين كرا وحواي عنو جس بند مركل لقصور لجو ما حقريق سمينة ساسة واردة وحنا مرك وهو رأس سمينة إن شقدي فصح كسوق قاتد سماها بكوس عم جيو كل جيس يقوله كجمة تيجي كرتيد كو لبا ويجي لبا ويجي صدحد ويجي أفرض وحنا إيمانة سا إن مرك شقدي كويت قريسد وحنا إيمانة سا عم جيو أن جم mentality وحنا هيسنا وضن كيني أها وارد وارد ك يو معلنك وسحيه معلنك أنا ووارد كل لبا داسا أن جم نقول ريكورد قريسني marka mar walba waxaan saareyna anigu ma dhageysanayna anigu qalad kan saareyna anigu wuxuu gaara marka heer uu yiraado nobody listen to me nobody cares about me qof aniga daryeelayo qof aniga dan igale ma jirto dan igale ma jirto marka muxuu bilaabay inuu anigu marka fikfik kale toolo u bilaabo fikfik kale maxaad uga jeedaa inuu suuq galo inuu suuq galo inuu dhibaato kale toolo anigu uu sameeyo نعم مركزات وحا إمانا اسكو حرناشهي وحا اللي المهينا والسوق اسكا قلي نغانيسا اسكا قل شمسو انك استوات كم متهاي والدينت عرورت لقاقلا يي ودن كان كندا وحا نشعلها دنينا كويدية ما داما أدلشق يسيد دي أرور كهويوين كان إليه عرورها لقاقلا يي قودهان ملي قانا تصالهان عرورتا Somali de lugu laayay magaalada Toronto ama guud ahaan waddanka Canada runtii ilmihi la laayay inta ugu badan waa la yaqaanaa oo laga ilmaha gabdhaha laga dilay ilmaha oo dadkii community waa hal community kala meel hal la deganaado dadkii is aqoon laakiin arruurta la laayay waa arruur oo inta ugu badan la garanayo hooyooyinkooda ee tirahan qiyaas ma laga haysta arruurta la laayay illa iyo qiyaas horti ma waayo arri u badnay qiyaastu waa gaaraysa illa boqol laale waa loodan kara miya ma Toronto kaliya mise Canada oo dhan Toronto kaliya waxa la qiyaasaya inay 200 ilaa 400 gaar 400 inay gaarayaan arruurta lagu laayo Ontario kaliya illa 400 oo arruur oo Soomaaliya in Canada inteeda kale intaad ka warhayso ma Toronto oo kala magaalooyinka Edmonton oo kala dilka Soomaalidu aad u badan yihiin sidaan ka warhayo marka tirahan ma loodan kara inta in lagba lagu laayeyna Edmonton ilba badan ayagana lagu laayey in shamsi hadaan ku weydiiyo hooyooyinkii baa tihiin caruuraha laga laayey waa u kacdeen sidii dhibaatada wax uga qaban lahaydeen ilaa xadna waa ku guuleysateen bilayska wada shaqeyn baa idin ka dhaxaysa hay'adihii kale iyo community-yadii waaweynaa ee Soomaalida la shaqeynaysan abayaashi ma yahay ay joogaan abayaashi in sidan aa uga shaqeeyaan oo kale marka caruurtii ugu kacdeen iyagu hawsha ma idin la qabtaan iyaga abayaashi hawshan laba qaban annagoo dumar ayaa u istaagnay way waxaan naga caawinayna waa mideynta way waa community ga way abayaalkii ayaga ruuxooda dismoral ilmihii la dilay waa iska niyad xumaadeen laakiin wax action annag baa wadanka wax ka qabata ayay is aaminsiiyey odayaashii dumarka ayaa waxay sameeyaa wadankan first priority leh way marka dumarka wax samayn kara ama wax qaban kara ka dhaadhacsan ragii Soomaaliyeed
وي مركا سادر عادي أن دمر كلية كلنا قني رجونا كل أيوة روح هذا نجمع هرينا وحواء قبطان لكن ما أيسن مدان ما كخيم كل رج دمر كلية وي شمسي براينا ده كسر نقطة شمسي أوركين وحواء بحسن ده تشرعي ويتولي كران عرتها كل بدي وحنو قاطعي مركا هل هاي سكينا لأجو يمجعين إن أوجدت دان إن لبعض هذه اللقاء الله يسكت شذا الله يسكت شذا وحلاقة قبنا كرو. إن عرورتا أنت لبعض إلهي هون حريص تقوى إمك سو كوريا أما الدقيق شوقة لبعض هذا أي كده لا نيسي. إن سنة مستقبل كود كوجو مغلا. الحمد لله وما تصنتهي هريريو رنتي وحقو كعنبو أن ما عسنا وبحسنا وحواي. dadta shaday markii lagu dhahay waxa waa unity dadka markaa isku yimaadaan ay united ay noqdaan meel walba horumar walba ay sameyn karaan taxadar kastana way sameyn karaan marka markaan aragnay systemkan ayaan waxaan dhahnay waxa kaliya aan oga bixi karno waa unity inaan tashanno oo anagu isgacmaha isaysano la dagaalano cidna saano baabineyso mustaqbalkeena iyo aayeen caruurteena iyo hoobki aan lahayn rajadi meeshan aan u imaanay naga baabeenayso so alhamdulillah in magacaas saasoo ku baxay inaan dad tashaday inaan nahay hooyooyin tashaday inaan nahay hooyooyin amar dambe ooyneyno laakiin mustaqbalka ilmooda gacantooda ku sameysanay dawladdiina waa tusnay oo saddexda level oo dawladda ah municipal ka kabilaaw meeyo oo dawladda hoose mid dhexe oo provincial ee gobolka ah mid sare oo tii federalka ah saddexdaba waa la fariisanay waana ma artay in la dagaalanay in codkeenana si dheer ee si gaabanba waa ku gaarsiinay waan u tagnay shirar badan waa sameynay anaga hooyooyin ah marka way noo istaageen wayna fahmeen waynana arkeen waan u sheegnay waxaan dhahnay anaga waa soo tashanay so we are not giving up een xaaladu markaas sidii hore ma dhaantaa baad leedahay aad iyo aad boqolkiiba boqol way aad iyo aad uga sarreysa because hadda waxaan haysanaa dad la yaqaanana hooyooyinka soomaalideena dhahayaan somali mothers magacay noogu yeerayaan oo personal yeeno yaqaanaan dadka madaxda third wixii ogaadeen inaana ilmaheena ana u give up greening for no reasons haddii hore u soo arki jireen ummado ama qaarumo la dhameynayo oo iska nool annaga waxaan dhahnay the only insurance aan qabno waa carruurteen way life insurance kala ma sameyno marka waa u istaagay shamso ma ku raacsantay adigu shamso in xaaladu ka soo reynayso oo sawirka aadka umrugada la bixinayseen maanta aanu jirin wax yar horta hore toole hareeriyo walaalkayo aan gadaalku ugu dhaliyo een labadan hooyooyin wiilashoodii wixii dilay maxkamada la saaray anigayga maxkamad lama saarin een waxaa la yiri nin dhintay asaga dambiga iska leh way aradii aan ka soo carooday oo booliska xagga aan kaga soo carooday Vancouver aan kaga soo carooday ayaan halkan ku imiday aradii marka aan la kulmay hooyooyin kale toole oo sideedii oo kale toole ay u dhibaateysan yihiin ay u aamusan yihiin ay xuquuqdii ilmuhoodii xuquuqdii een xaqqa ay lahaayeen aysan kaga soo bixin ayaan waxaan isiriin ama istaagtaa shabsooy oo duu istaagtaa ilmahan at least xuquuq raadiski een anug la dilay asagoo sii socda lagu dhuftay madaxa haddana la leeyahay xaqiisii oo dhan la inkiray la leeyahay asagaa qaldan een dacwadiisiina la ii diiday inaan mar labaad furo inta la furay oo RCMP inta een yarkan khayr allaha siiyo oo mideynta madaxda uu ah mahad cali yuusuf intuu igala shaqeeyey qolooyin la yiraahdo ilan booliiska waddankaaneyto waxay kala leeyihiin different level ay kala leeyihiin kuwa waxaa haysta gobolka munishipyada haysata kuwana waa gobolka kuwana waa federaalka kuwii federaalka anaga aan u dacwoonay because haddaan aniga ontario ku noolahay anugeygana lagu dilay Vancouver intana uu ku dhashay waxyaabo badan ayaan la kulmay RCMP-di marka ay hawshii ay gashay oo Vancouver la yiri case-ka hal furo waxay aad ugu dadaaleen in case-ka haddana mar labaad la xiro because waxay yiraahdeen waa conflict dacwadii weli socota
استيلنا مدام مانين دوا تدبسنا دعودي دينا واحرنتي ميلي كوحرنتينا ما أقان مركا ودن كانيتو إن أن أنجا حوق وشقينا ما هني وحواي ما كسر رينيس هادان ما أنت أن حوايت إزدبعنو هل كيف اللي واتو كنا قنيسا هل كيف اللي واتو كنا قنيسا لكن هادان مرور بابا أن أنجي أن ماركتو هويو إن كالتولا أن سو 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 تببرنو أن سو استاجنو أن ران حقوق دي المهن الرادية كوينين الرادسادة أو أنان جويق ما أنت دبك أن كفر لنو يونو محي هداي شمس كوشيغس وحواي كوه سايكولوجي يعني لو كان سايكولوجي وحيابها حتري وحواي كوميونيتي سايكولوجي هاي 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 ما كاني ما كان ناقص نوع مانيسي وحيابها انو شكت وحواي محيتها وحا كو غباي مركاسي دريالي ما صورتي دري مركاسي وحتري درياشان انت كيت هردمين لهيده كاي كان ادو كو هاي كو درن هاي ادو كو درن او دمين لهيدن مانتا ما تيرا هذا المركا وحان البوليسك يحقوق إنا ريتسنو جستس إنا ريتسنو سو مفهمي مارك جستس كي وحو إمانا يا إنا إسكول كي كراتسنو إنا نقري كراتسنو إنا نبوليس كي كراتسنو إنا ندولة دي كراتسنو ونو استاغنو وح اللوحي أو المهنة أي كوهلايان إن كوان أي يدي أووغ أون قندونان أي كفا إيدي دونا أدياد باسد حدي لبو ما هتسنتهين أن intaasna waxa ku dhann kulankan oo magaalada Toronto aan kula yeeshay qaar kamida hooyooyinka Soomaalida ee caruurahooda waqtiyada kala duwan lagu dilay waddanka Canada hooyooyinku waxay kala ahaayeen Shamso Ibrahim Police iyo Shamso Muhammad Ilmi iyo Shamso Mahmud Muhammad saddexdiinuba aad iyo aad baa mahadsantay ya moodal barnaamijkeena intaas ku dhayay intaynu dib u kulmayno waxaanu idin kaga tagayna nabadgelyo